qaado, wuxuu tegi doonaa dukaan, wuxuu dhihi doonaa qof, ay wuxuu dhihi doonaa dukaankan waxaa rabto ka qaado, waxaad haystaa ilaa iyo 2 daqiiqo siiyo 3 minit bis. Waxaa la yidhi dukaankan wax alaala waxaad ka hesho qaado alaale free way. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhawaada kanaalkeena Jiftaah Media. Haddaad cusub tahay, subscribe saar, muuqaalka like, share, share garee aad umahadsan tahay. Maanta muuqaalkeen muuqaaladii hore ka duwan yahay. Maanta muuqaalkeen wuxuu leeyahay xiise gooni ah. Waxaan reaction ka bixin doonaa nin muuqaalada u soo geli. Waa muuqaalo cajiib badan. Waxaan isla firin doonaa reaction. Wuxuu soo gelin doonaa muuqaalo, wuxuu tegi doonaa dukaan, wuxuu dhihi doonaa qof, ay wuxuu dhihi doonaa dukaankan waxaa rabto ka qaado, waxaad haystaa ilaa iyo 2 daqiiqo. 2 daqiiqo waxaad rabto waa ku sumayn kartaa, waxaad rabto waa ka baxsan kartaa. Dadka qaar waxay u qabanaa 1 daqiiqo. 1 daqiiqo lacala adi ahna waxaa lagu sii 1 daqiiqo dukaan ku jirtaa, waxaa rabto ka qaado, halkaas daqiiqo ka faa'iideyso. War waxa dukaanka dhan haddaa waxaad rabto aad ka baxsato, aad soo baxsato adaa leh, asaashu waa lacagta. Muuqaalkan ayaa reaction ka isla bixin doonaa. Naagtan uu maaday wuxuu dhahay, yacni fursadaada haystaa, laakiin naagtan waxaa la siiyey 3 minit bis. Waxaa la yidhi dukaankan wax alaala waxaad ka hesho qaado adaale free way. Starting now. Go, go, what do you want? What do you want? Tell me. Just put it in the bowl. Chandler, catch. Can I go over there? Hurry. Yes. Okay. Go, yeah, go see Carl. Of course. Yes. It's only been 5 seconds. Waa dukaan lagu gado waxyaalaha dahabka iyo diamond-ka. Sa filay. I love this necklace. You love this necklace? Yes, I got this necklace. She loves the necklace, Jimmy! 5, 4, 3, 2, 1. Okay, time's up. Maad waqtigii la siin ka faa'iideysatay waqtigeed wuu dhamaaday. Hadana wuxuu imaaday 2 ciyaal oo 2 dhalinyaro, wuxuu dhahay labada ciyaal, laakiin wuxuu siiyey 1 daqiiqo. Waxaa la dhahay yacni meel waxaa keenay oo gamemkii oo lagu dhiilayo oo lagu gadaayo, wuxuu dhahay 1 daqiiqo haysteen. Inta waxyaalaha idinka anfaco dhan qaata idinka leh. Hey, it's okay. Waqtigii la siiyey 1 daqiiqo uu dhamaaday. First things first, we made a mess. Adan waxay imaaday meel kale, hadina hal qof ay qabsanayaan, hadina fursaday siinayaan. Tani waxaa la siiyey 3 minit. Waxaa la dhahay meeshan waxyaalaha ka anfaco dhan qaado, waxaa yaalay meeshan agabka oo beeraha oo kale sida baabuurada waxaas yaalay. Laakiin ninkan akhli uu degay wuu tataabanaaday bis, yacni ma qaadanayo, wuu tataabanaa, wuu dib asaaba leh. More cooler. He's touching everything in the store. I don't even need the help. Wait, he's touching so many things. It looks like Chris pulled up something for you. I forgot the accent. Waxay u maaleen naag oo yacni waxay dhihin fursada lagu siinaa oo kale, iyada sidii oo dadkeedaad oo kale fursada lagu siinaa ka faa'iideyso. Laakiin naagtan waa naagta ugu daqiiqada fiican, waxaan siiyey 5 daqiiqo. Waxaa la dhahay dukaankan wax alaala waxa ka anfaco qaado adaa leh. Let's subscribe TVs for your students. Bubble some gamer headsets. Yes. Okay, there we go. I got a vacuum cleaner because children are messy. Yes. They need that. All right, 2 minutes has gone by. You got 3 minutes left. What else? Can we just have like all your laptops? Notebooks. The keys aren't working. We might have to come back to the laptops in a bit. Let's go somewhere else. That sucks they couldn't open up the laptop. As you can see, we did cross the 5-minute mark, but I just don't feel like... Oh.
نسيبكي جوليستي هو حالي سي كونجراتوليشن هير از $10,000 No You're going to make me cry I just don't know Oh my god Thank you so much We have so many bills that need to be paid, and Christmas is coming up. My son's birthday is Friday, and we weren't going to be able to get him things that he wanted. My husband's birthday is the 21st. He was just willing not to get anything because things are so behind, and so I'm just so grateful. I'm just really glad the money and all that just went to someone who. خيرتن كله هوا يعني نين كانوا حالتها يعني بابور يلا ميد بميد كذا خالي سنة مش لصديقة وحلاي بابور كاسة حاجة كسو ودي سا انت كيني سا ميد كا انت كنتو أذق عليه. Mitch. And Mitch, we lined up the car. But you don't. Are you ready? Okay, he's gone. For the time is starting. He's gone for the Tesla. Oh my gosh, is he getting kidding? Where's the key? You're lying. Hey, Michi, the guy who can eat, I see a good list. Oh my god, are you serious? Master Beast just gave him a score? But great. So you, Brandon, have 3 minutes to grab as many presents as you can from here and put. And Nico Halisi, sit down to pick up. Wahala, the Wahala, or Hagiala, was so Kalisa, it takes to this. Waha, it came to them. And you might be wondering, what is here? Well, here's a couch. Underneath. Over a minute has elapsed. She's still got 2 minutes left. I can't pick this up, but I don't know what it is. Everything. It's so heavy, geez. I don't know what it is. All right, so I should probably mention that we only bought a PS4. What? Everything here is actually kind of expensive. 2 minutes and 20 seconds has elapsed. 40 seconds remaining. Carl. Oh. Brandon, you got 25 seconds left. Congratulations on all the brand new stuff. Hey, last. All right, so let's go around the edge. This is on the red. Wanted to start opening some of that. A game changer for the way you're talking. Congratulations, Sean, on all the stuff. That's what I'm keeping fresh. مقالكن انت سيا قوغويني نا هدا تشي مقالها نو قلع اما مقال او قو عجب جيلي ان سو جيلين دونور سو في اسلافيرين دونو حق كومنتي انو الوذاك واسو بدين دونو ان شاء الله مقالكن مقالك حقيقتان كل ميدونا إكله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.